waxa weeyaan waa ogtiin magaalooyinka waaweyn ee Puntland waxa ka jira inay maaratay noqdeen meelo dadka ka cararaan lagu laayay habeen walba sida Gaalkacyo iyo Boosaaso oo hadda noqotay xarunta dadka lagu kawaamo dawladduna ayaan wax talaabo ka qaadin way ku guul gadaraysatay dawladda hadda jirta ee xukuumadda hadda jirta way ku guul daraysatay inay amniga wax ka qabato inkasta waxa la eekaade waxay ku guul gareystay amniga gudaha oo magaalooyinka ah waxay ku guul daraysatay midka ah sugida xuduudaha Puntland leedahay ee dastuuriga ah ee xuduudaha Puntland lagu dhistay 5 gobol iyo cayn oo maanta 9 gobol ah ayay dawladda ku guul daraysatay inay sugto amnigoodii waxa weeyaan anigu hadii Ilaahay ugu guuleeyo ee xukunka waxaan wax ka qabanayaa amniga gudaha oo ah in amniga gudaha la sugo iyo in la sugo xuduudaha Puntland oo dastuuriga ah ee lagu dhisay Puntland waxaan sameynayaa inaan ciidamada isku dhafo agabkooda u dhameystiro isku tababaro ee mushaharkooda bixiyo aan mushaharkooda u kordhiyo aan cashuur laga jarin mushaharkooda ay noqdaanin ciidamo qaran ee ay noqon ciidamo qabiil ama ciidamadii hebel ay noqon maan ballan qaadaya hadii Rabbi idmo oo aniga Ilaahay ugu guuleeyo